muddo lix iyo toban sano ah oo ciidamada amisom ay gacanta ku hayeen ammaanka madaxtooyadda soomaaliya ee fila soomaaliya ayaa si rasmia loogu wareejiyey ciidamada xoogga ee dalka soomaaliya maanta munaasabad ka qabsantay fila soomaaliya oo ay ka soo qeyb galeen taliyaha ciidanka xoogga soomaaliya sarreeyo guuto ibrahim sheekh muxiyiddiin agaasimaha guud ee madaxtooyada cabdiraxiin maxamed yuusuf iyo wakiilada midooda afrika ee qaramida midoobey ee soomaaliya ayaa madaxweynaha soomaaliya ugu hambaliyeeyey guutada toddobiyo toddobaatanaad ee ciidamada soomaaliya la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxda dalka soomaaliya oo lagu tilmaamay in tallaabadani ay ka turjumayso dib u soo laabashada cududa iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciidamada la wareegay mas-uuliyadda ammaanka madaxtooyada soomaaliya iyadoo tanina ay noqonayso taariikh kale oo uu dhigayo madaxweynaha soomaaliya ee haatan xasan sheekh maxamuud kaasoo muddooyinkii ugu dembeeyey guule ka soo hooyey marka ay noqoto siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee soomaaliya adigooan ku salcaamin oo kalbaxaafad saloolan sikinka waxaataagan seekakuula diyaaraee halkaasu farta saar axmed seeka ku yaalo halkaasu farta sar axmed seeka ku yaalo oo werbeyaanu ku seegin abeer waa ku sideo